qoraayaal waa sixranahay meesha wali uu sixray wani idliyare inuu sixraa umaleena idliyare ama waxa sixirtay maya hadii laga yaa waxa sixirtay midan ii sheeg kubi mustalifa afween ina sixirtay halis aan ku ahay because mustalifa markay ka soo horjeedaa moogtahay isli for street waxaa jiro guri oo waxaa jirto intaada guri u soo dhabaan shan talaabo ay dhintahay shan talaabo ay ka dhibantahay akabaha sii weysaa waa xisaabanaya kabaha baaga ugu stagaa gudaha la galaa yaa ku jira mataqaanin naag iyo nin ciddiyaan ku baxeen tibaan ku baxeen السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صديق علي واحد الله سبحانه وناكسن قلب وناكسن هبي وناكسن وحكي سكوتة وناكسن وعكور الجني هذا قفر حسن مالنتا تانا مقالك الدعوتة وغرين با سيان الله سعطة أبت كين السكاب سلسوك لمقالك ناقري آذيات أي يوم سنتين أوكي سيداد مقالك سركسو عركتين با شركة دي سيحر كوسي وينات فرتوم البلاد كايا وحي شكتي إن أو سيحر إيرلي ياري إيوليو مستلفة sixirkani oo ay ku eedeysay fartuun balbalaarka idlayare waxa sheegtay inuu yahay sixir sax fartuun balbalaarka waxa leedahay idlayare uu sixray waxaan ahaayaa cadeemo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sheekadan sixirka soo la laabto waa maxay muqaalka kii kor waxa soo tabiyay nidaami oo leh xastoba sixir horta nidaami wala aamini kara oo cunigaas waa waashtow ninkaas waa ku dhuftay balbalaarkana waxa leedahay waxa sixray ninkii idlayare ahaa idlayare bisma dhin hata bal muqaalkii la daawado idlayare iyo dad kale ta ay haysata oo ay leedahay waa ay sixreen een dada idaha fortuna youtube kuma laga sixray youtube ka video uma soo duubtid youtube ka sanwa youtube kuma ha video u soo duwalaayalo marka leeyahay shaqeysa ee umada dhaxgal ee wax duu hada Nairobi oo kale fiir asxaab badan joogto youtuber ah waxa leeyahay heblo u tag heblaay u tag video tan soo duubte fortuntaada hore xamaasadaada hore hor soo celi ee kor isku qaad muqaalahaaga waalka dhig marka leeyahay wallahi billaah san joorriga san igu celiya joorrigas aad jifaa lagu celiya hurda ma heebaq marka leeyahay tikid jare ee xamar aad hurdaa lagu celiya waalii sixya walaalyaalo waa sixranahay meeshan waa lagu sixray wallahi billaah sixirka adduunka ay haafto sixirka la sheegay maanta anaa wali sixray bu wajigaa ninkii sixray waa qof sixir yaqaan ani idliyare inuu sixraa umaleena idliyare ama waxa sixirtay maya hadii laga yaa waxa sixirtay midan ii sheeg kubi mustalifa afween ina sixirtay halis aan ku ahay because mustalifa markay ka soo horjeedaa moogtahay iyadoo kenya dhex fadhisaan aniga adduunya dhan qabtee balbalaarka waxay leedahay idliyare iyo mustalifa ayaa sixreen waxaa tagaynaa youtube channelkeeda yaani qofka youtuberka hadii la sixiro waxa lagu ogaan karaa shaqadiisana waa ka caajisa oo waxa soo dhigaayo sida Jamal Jaceel ku dhacdo kaleeto marka bal youtube channelkeeda ii geey youtube channelkeeda fiirna goormay ugu dambeysay fartuun balbalaarka inay wax soo dhigto youtubekeeda 4 days idu wax soo dhigin bay hal mar wax soo dhigtay kadibna waxa la tabay wax soo dhigtay okay aw soo laabna ku balbalaarka ma aamini karaan hadalkeeda horta sixirkan waxaa bilaabeen reer Nairobi Jamal Jaceel waa dhawaan la sixray way soo socotay youtuberiska dhan oo reer Nairobi waan la sixray haatan waxay imaaday xamre soo koristaagta markaa balbalaarka waxa leedahay idlayar iyo kuwiin mustalifa ay sixireen horta ilaahay anaga qabtay wixii sixir ah ani inta qof oo dhaheen waan la sixray waxaan aamini karaa kaliya yarkan la dhaho nidaamiye because nidaamiye sida u fiyowaa oo qof fiican u ahaa 2019 iyo 20 meelaha horta hadda ma waa asiga timaha soo jarto xasto sixir leh ka waxa dhigi karaan baxanuun baa hel amwaal sixire laakiin balbalaarkii umadaha kale Nairobi iyo anuu fahmi laa shaqo ma fiisu ku raasanayaan ma wax kale ku raasanayaan umad Ilaahay badbaadiyo horta umada Ilaahay ha badbaadiyo sixirku waa socdaa sixirkan waa jiraa oo nabigeena Muhammad naxariis iyo nabad gali korkiisa aatay ayaa la sixire laakiin idlayare ani idlayare qof wanaagsan ku aqaana idlayare isaga ka hadlaya sixirka Nairobi isagoo falanqeynaya u jeeda qaabka dadka u sixiraan Nairobi isagoo cashar ka bixinaya u jeeda marka balbalaarka laga yaabo inuu ku qaldoomayso ninkan leeyahay idlayare idlayare waa qof aad iyo aad wanaagsan waa shakhsi qalbi furan laakiin waa bilaadan qofka bilaadankana dhinac kale waxba ka suurtoobaan laakiin balbalaar kasto eedanteeda waxa uu arki karaa inay tahay mid ee dadkaasi ugu aragudaneyso si aad ilo eega idaxta wax sixir ma waagta because youtube channelkeeda baadhi laba muuqaal saddex muuqaal soo dhigi jirtay haatan youtube-ka dhanka muuqato marka ilaahay bal umada habad baadiyo sixir ee nabahan waa la sixir karaa
مركي بربرك صورك تمقال كان سجع تد بنا كفل علي مركي تد كأي يقول له والبربرك يد ليه مسقف كلاه خوف كم حولي يا هي يد ليه موقع كل دوسا كلا يد ليه يد لا سوينا مركي يد لا مدام الأيدي أول الله ونيو حبا سحرتي ووقف بربرك الله يا سحرتي وعسوينا يد ليه بل أذن تان يأرن تا وحوجس جواه ayaan sugeynaa shaala waxa ii soo haray youtuberiska tirada badan oo leh waan la sixiray war qarkiin haday been ka tahay sixirki sixirkiisu san alle dhabiin kaaga dhigan aniga ma dhaayay malin sixir karo oo ma toolada sixir kara qof kasta la sixiray laakiin sheekadan umada ka daay soo laabatay soo laabatay nidaamiyaha dal yaabreen haatan balalka dan waxa leedahay waa la sixiray marka insha Allah bal iid la yar iyo kuin mustalif ka dhahan sheekadan amba eedeentan loo jeediyay oo babalarkii u jeedisay bal waxa ka daanay arkeen insha Allah dadkaasna kulli dad saaxirin oo meeke insha Allah waxaan barnaamij muqaalka muqaalkii saxiga adigana muqaalka waxa kali leedahay raayigaaga bay dhigaa comment waxa idan leeyahay peace and love dadaa idaha fortuna youtube kuma laga saxiray youtube ka video uma soo duubtid youtube ka samwa youtube kuma xafido u soo duwalaayaalo marka leeyahay shaqeyso ee umada dhaxgal ee wuxuu hadan Nairobi oo kal fiir asxaab badan oo joogto youtuber ah waxa leeyahay heblo u tag heblaay u tag video tan soo duubte fortuuntaada hore xamaasadaada hore soo celi ee kor isku qaad muqaalahaaga waalka dhig marka leeyahay wallahi billaasan joorriga san ugu celiya joorrigas aad jifa lagu celiya horta ma heebaq marka leeyahay ticket jare ee xamar aad horta lagu celiya waalii sixiya walaalyaalo waa sixranahay meesha walii ugu sixray wallahi bila sixirka adduunka ay haafto sixirka sheega maanta anaa walii sixray bu wajigaan ninkii sixray wajigaan ninkii sixray waa qof sixir yaqaan ani idli yar inuu sixraa umaleena idli yar ama waxa sixirtay maya hadii laga yaa waxa sixirtay midan ii sheeg kubi mustalifa afwin ina isxirta halis ku ahay because mustalif hormarkay ka soo horjeedaa moogta iyo kenya dhex fadhiisan aniga adduunya dhan qabtay street isli for street waxaa jiro guri oo waxaa jirto intaada guri u soo dhabashay talaabo ay dhintahay shan talaabo ay ka dhibantahay akaba si weysa waa xisaabane kaba baa ugu stigaa gudaha la gala yaa ku jirta qalin naag inin adiyan ku bixin tiban ku bixin wajiga waxa iyada isagda tima oo shubay afatana idin weyn ayaa la meesha lagu leeyahay shaxool u soo magarta waxa lagu leeyahay aw mid ka tag aw leeyahay baashi saas waxa lagu safraa okay dadkeen waxa idin sheegaa ilaahay aan ku xal waxnaado